ninkan aad meeshan ku arkaysaa wuxuu jeclaystay in uu gabadh iska dhigo eegada gabadh maaha oo waa nin rag ah laakiin wuxuu jeclaystay in uu gabadh iska dhigo dirac buu xiran yahay wajiga wax buu marsanayaa qasqas buu marsanayaa waxaasoo dhan waxaa ka daran baba jidhkiisu bedelay oo macnaha wuxuu jeclaysiistay inuu xaggan hore u weynaado oo wixii isku dayo uu isxashay ama uu isqanjiiriyay garan maayda waxaan isaga uga soo bixin anu sababtoo qof wadan horumarsan jooga waan dhihi karaa wuxuu helay kiimiko uu isku bedelo dhakhtar buu tagi karaa meelo badan oo la aadaa jirta laakiin qof ka fikiraya wuxuu ku qureecan lahaa wuxuu ku cashayn lahaa iyo wuxuu ku qodayn lahaa de macquul ma noqonayso inuu wax samaysto moogta marka waa inuu isqanjiiriyaa oo say meeshan u soo bararta de ama waa inuu jinac qaniinaa uun marka adu garan mayno ninkan wuxuu sameeyay adu waa gabar caadiya macnaha marka saa hor istaagtid waad kaanaysaa inaad dhahdid wiil waa kali gabar waay marka waa la soo qabtay waana la xiray wax fiican baa la sameeyay kulli wixii lagu sameyn doono ilaahay baa garanay laakiin hadda waa xiran yahay laakiin aan waligayba waxaan dhihi jiray oo maskaxdayda ka dhaadhicin jiray qof gaajoonayo oo maskiin ah khaniis ma noqon karo ama jirkiisa ma bedeli karo sababtoo qofka ibnu aadamkii markuu lacag haysto ayuu wax doondoonaa marka uu meel wax ku og yahay ayuu wax doondoonaa laakiin marka aragtay qof wadankii degan oo gurigiina eegtid uu guri liita yahay saxanku wax ku cunay eegtid saxan liita yahay darkiisa eegtid dar liita ay yihiin sidoo ku keenaya qofkaas hadaba inuu khaniis noqdo sidoo maskaxdiisa u gelinayaa halka dambe laga maro adoo nina sababtoo ade qofku ma ku dheregsan yahay waxyaabaha qaar ku fikiri karaa dad madaalkiin diinta ka bixeen la yiraahdo dadkaasi aad u fikiraan waxyaabaha aan loogu talagelin inay ka fikiraan bay ku fikiraan kadibna waxay gaaraan heer ay diinta ka baxaan haddaba qofka dheregsan waa fahanay oo dharigu kibir buu keenaa dad kibirtida waxyaabaha loogu talagelin bad aadi ee qof yaaban oo wadankii jooga oo waxba kala garanayn oo macal IQ-giisu gaareen 100 sidoo ku keenay nin jeclow ama naag iska dhig bas aduu imika naag baa tahay nimanka jeceshaa okay sababtoo ade maalin walba mid cusub baa soo baxa waraa khaniisintu waagi hore way dhuuman jireen khaniisintu waagi hore way dhuuman jireen waraa imika khaniisintu waxay gaareen heer ay sanka ka marmariyaan saas macnaha waxaan ahay ogow sanka ka marmaranayaan imika tusaalaan ku siinaa anagu haddaan caan nahay waxyaabo badan baan aragnaa maadaama dad badan nagu xiran yihiin moogtahay anu imika Snapchat-kayga haddaan video soo dhigo imise khaniis baan maalintii arkaa ma garanaysaa oo kala wad qurux badan tahay nin kala wad qurux badan tahay soo khaniis ma waa khaniis waraa meel kale iska daa ostaridan aan joogo imise khaniis baa joogta imise khaniis baa maalin walba blog garani kaama cabsanayaan kaama xishoonayaan toos way ku soo abaarayaan wallahi billaahida waagi hore waa dhuuman jiray laakiinse hadda way is urursadaanba laakiin anu waxaan go'aan ku gaaray khaniis walboon arko in aan familkiisa tuso wuxuu yahay familkiisa ayaba ka go'ay ilaa dad baa wadanka u jooga Soomaa ama halkan ha jooga ama meel kale ha joogo haddaan arka anigu khaniis wax ka sheekeynaya ama wax le ayar screen recordna ka qaada social media soo dhiga kana khaniis way hal la socdaan dhaha isagaana soo doonta anigu ma doonin moogta isaga albaabka soo gargaraacay anigu albaabka ma gargaraacin moogta waraa ma cabsanayaan baragaan anu waaba la yaabo wallahi billaahida marka anu khaniisin soo badanay waan ogahay oo mana kuun waa kuwa dheregsan haddii dadku dhergaan waa idin sheego waxyaabo badan oo khaldan bay sameeyaan laakiin mid la yaab kale waxa weeyaan qof Soomaali joogo isbedelaya